أبو بكر رضي الله عنه مركو النبي صلى الله عليه وسلم geeriyooday masaajidkan uu yimid saxaabadii uu la hadlay ba asxaabtii la aaminay inuu nabiga صلى الله عليه وسلم geeriyooday waxa la bilaabay nabiga in la diyaariyo in la tajhiiziyo la dhaqo loo kafno la biso qabrigiisa la diyaariyo nabiga markuu waxa dhaqaayay aalu beedkiisii Ali ibn Abi Talib iyo Abbas iyo labadiis wiil Qutham iyo ba dhaqaayay intii marka nabiga صلى الله عليه وسلم isniin uu dhintay صلى الله عليه وسلم ربيع الأول 12 أهد قصته الأسبوع خلاف لو 19 لكن رأيي مودا إنه راجح ونويه مركو النبي صلى الله عليه وسلم مركو قري يوم الاثنين ويكفنين النبي صلى الله عليه وسلم 4 ميلها سالعاس انتي مركا يكون مشغول صنايين مهاجرين تأي النبي صلى الله عليه وسلم قويس كيس النبي قياس كيس بارير أنصار شرين waxay iskugu tageen khaymad ama saqiifad loo yaqaan saqiifatu bani saacida guri uu lahaa ninkii la dhigi Sa'd ibn Ubaada oo reer Khasraj ah reer Khasraj iyo reer Aws watay ahaayeen reer Ansaar 12 jifayna isku ahaayeen Sa'd ibn Ubaada waxa loo diyaarinay nabiga sallallahu alayhi wasallam intuusan imaan inuu nabadoon u noqdo jifada gaar ahaan kadibna Ansaar oo dhan Madiinada uu ka noqdo oday isla marka gurigiisii baa lagu shiray nabigiina waa la dhaqaya waa la diyaarinaya saxaabadiina banaankii tagtaagan yihiin oo muhaajiriinta ahaa Umar iyo Abu Bakar iyo Abu Ubayda iyo way sugayaan dhaqidda nabiga sallallahu alayhi wasallam markaas nin ordaayo reer Ansaar wuxuu u yimid Umar wuxuu ku yiri Ansaar baa waxay ku shiraysaa saqiifadii ama khaymadii ama gurigii khaymada waxa jalso madal oo Sa'd uu lahaan jiray way ku shirayaan oo waxay ka tashanayaan يا النبي صلى الله عليه وسلم بدلي دونه markaas Umar wuxuu ku yiri Abu Bakar hadii aanu hawsha saas uga tagno waxa laga yaabaa inay midnimada islaamka uu burburo ilaa inaan tagnaa doodaas ka soo qayb galnaa shirkoodan ka qayb galnaa Umar baa marka ku ilxaaxiyay wuxuuna sii ka haystay Umar Abu Bakar iyo Abu Ubayda ibn Jarrah inay ku yiri kutubta siirada saxiixaynka Bukhari sunanka kulli aad bay uga sheekeeyeen qisadaas لكن نسك بخاري وقري أو عمر بن الخطاب لفتيس وكشيكي جيريس مركي سود دواتي يعني لبعض سنة أبو بكر طبعاً كي سنة عمر كتب عمر بن الخطاب حج كصون هذا في آخر حجه وحجيه جيريس يسود بخطبة جمعة كجهل حديث ده بكشيكي سقيفة بين ساعدي وحي دعي وعقدت المامي قصة سنة يهت فلتة وقى الله شرها أرين يعني مصيبة كديس أو سد دقدقة لو حلية هات وإله سبحانه وتعالى يعني شركة ودمية يعني من نمط الإسلام كوال سعلي لكن حكوا ما أهن سيستم مرة بالوكل صانان كره مرة يعني إن لاست مينت لا دورش على الجلا يا مدحونا الرادين يا وحلا وحلس دول النمط وما ضدك ما مرة بحلس بإيماني وحلا من نمط دول الدين بربرته والوكل عره markii aadeen saddexdoodii meesha yimaadeen mise waxay u tageen ansaartii oo meesha fadhido shiraysa iyo Sa'd ibn Ubaada oo xanuunsan uu qandhisnaa baa leeyay bustu huwana halkaas oo kale jiifaa asaga yani murashaxa kaligiisde asaga in loo dhiibo marka sugayaan markay soo galeen buu marka Abu Bakar wuxuu yiri ansaaro meesha maxaa ku haysaan kaas ee waa tashanayna waxaan ka tashanaynaa yaa nabiga sallallahu alayhi wasallam bedelayo meeshan madaxtinimadeeda qaadanaya ayaga marka ansaar waxay aaminsanayeen mantiqooda marka fiirsa logic aaminsan yihiin ama ay ku doodayeen waxay ahayd in muhaajiriintu ay ahaayeen minority watan xalaqadii horena kaga soo sheekeynay haddana ay yihiin dad magaalada lagu soo dhaweeyay soo galooti magaalada Madiina ansaar baa joogta hadii marka ayaga ay nabiga sallallahu alayhi wasallam soo dhaweeyeen oo nabiga marti galiyeen ay ayaga yihiin awoodii ugu weyneed ansaar nabigana uu geeriyooday yaa Madiina marka maamulaya anagi deegaanka in baa maamulayna lojigaas oo kale wateen waxay kale aaminsanayeen maadaama dagaalo badan la galay dagaalkii Badr Uhud Makka oo sulh la galay waxay aaminsanayeen in dhiig badan ay ka daadiyeen reer Quraysh iyo qabaa'ish ku hareereysnaa Madiino oo hadii nabiga looga xishoonayo uu geeriyooday in markaan ay argoosi loogu imaan doono Madiino marka wax islaayeen ka gaarsiya markiiba madaxweynaha dhisa si qabiilna uusan ugu soo duulin Madiino difaacina adkaysta hadii kala qabaaisha waxay leeyeen waana leeyeen waa baan dishay nin baa naga dishay garba marka waxay yiraahdeen wax ka jira malaha doodii aduu sida loo dooday Abu Bakar baa khudba akhriye Umar baa akhriye Abu Ubayda akhriye
markii dambe way jilceen nimanka la yiraahdo reer ansaar maadaama Abu Bakar uu yiri in hada al-amr arinta maamulka ah waxa iska leh Quraysh in hada al-amr لهذا الحي من قريش أم با حكمك إسكاله إذنك أنصاروا نقضوا وزراء أنا waxaan noqonaynaa khulafada أنصارتي marka waxay keeneen talo kale waxay yiraahdeen haaf dawladda qaata minkum amiir wa minna amiir laba madaxweyne aan soo bixin laba dawladood aan sameeyno baarayla Umar baa yiri ma hal meel baan laba seef la soo gelinaya laba seef laba madaxweyne laba go'aan say hal meel uga talin karaan macquul ma ahan inama yahow annaga madaxda noqonayna arintaas qaat wada hadalkii marka waxa ka dhashay inuu Zayd ibn Thabit oo saxaabiga jiliilka ayu qaariga ahaa oo ansaar ahaa reer awsna uu ahaa uu go'aamiyo yiri nima yahow ansaaru hadaan nahay nabiga sallallahu alayhi wasallam anaga soo dhaweynay ilaahna subhanahu wa ta'ala quraanku nagu amaanay walladina tabawwa'u dar wal iimaan min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi ayat dheero suratul hashr marka madaxda ayaga askale nimankan siin anagana aan wasiir noqono go'aankii meesha lagu gaaray Abu Bakar baa la mubaayacooday martiga ceeb laguma sagootiyo Abu Bakar markuu xalaalo mubaayacooday waa la tarshiixiyay numani wala namunagiriyay elidkii mujtamaca elidgiriyay maalintii ku xigtay markuu yimaadeen masjidka nabiga sallallahu alayhi wasallam baa Umar bin Khattab ka sheegay wuxuuna iclaamiyay in Abu Bakar lagu heshiiyay saxaabadii oo dhanna way la wada mubaayacoodeen mubaayacada marka waa social contract waa dhaartii oo kale markaas wuxuu jeediyay Abu Bakar khudbadiisii uu ku sharxay manhajkiisa iyo policy-ga uu dawladda ku maamuli doono dawladdiisa markuu la hadlay wuxuu ku yiri ayuha naas aniga waa la doortay walastu bi afdalikum man idinku fiicni idinku ay doortay hadana ma idinku fadli badni laakiin mar walba waxaan ka shaqeynayaa manhajka nabiga inaan raaco waa manhajkiisa dastuurkiisa iyo ina cadaalad qaato qofkii dulmi laga geysto ina xaqiis u soo dhiciyo inta maaragtay haddaan wanaag sameeyana atiicuuni ma atactu Allah fiikum haddaan khaldana fala tutiicuun hay atiicina manhaj yaro kooban saddex layna khudbad cajiib ahayd kooban laakiin kutub laga qoro waa manhajiyada madaxdu ee dawladda ku wadaan decision making kooda ku qaataan in dastuurkiisana uu raaco oo quraanka iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam hadduu ka waayana uu la tashado saxaabadiisa kadibna uu go'aan gaaro cadaaladana ومر والبرعه قاقص مركه ابو بكر الصديق رضي الله عنه ودولده وقبتي علي وحال شيغا حديث صحيح لو مالين كدب انه يمد marka uu ka carooday markaas Abu Bakar canaantay wuxuu ku yiri Abu Bakar yaani go'aanka waxa gaarteen oo aad xasmiseen anagu ayna joogin anagu aalu bayti nabi sallallahu alayhi wasallam inta nabiga dhaqaynay baad mashquulsaneen asagana Abu Bakar wuxuu yiri arinta degdeg bay ahayd idinka nabiga sallallahu alayhi wasallam dhaqayay hadii markaas aan go'aanka madaxtinimada la gaarinna carabtu way kala yaacilheed